Waxaan hadis kale rabbiga weyn ee kownka. Intaa kadib waxaan leeyahay nabad iyo warsan dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku taxan barashada waxyaha kala duwan ee luuqadda Soomaaliga. Waxaan ku dhex jirnaa weli buuggeenii codaynta af Soomaaliga, innaga oo hore uga soo farxalanay ama soo qaadanay buuggeenii dhismaha af Soomaaliga. Buuggeennan caawa waxaynu ka bilaaban doonaa bal shaxankan tobnaad, meesha uu ka unkamo xarafka meesha ku sawiran ee ku qoran waa taa baan u malaynayaa, oo lafaa ku lamaan tahay kolay buuggu sida aad ku soo aragteen bejijkii hore ee buugga aanu soo dhaafnay wuxuu ka hadlayaa xaraf waliba meesha uu ka abuurmo iyo sida uu u dhaco, inuu cod leeyahay iyo inuu cod laawo yahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa shaxankeenii kala duwanaa ee ahaa afafku meelaha ay ka unkamaan. Bal caawa waxaan isku kiindeynayaa idinka iyo buugga, maadaama aan jecelahay inuu buuggani gacantiina uu soo galay ama uu soo geli doono, in aad bal akhrisaan cod waliba meesha uu ka abuurmo iyo sida uu haysmo. Waxaan u gudbi doonaa bal qaybo kale oo buuggu uu leeyahay isla caawa casharkeena. Waxa aynu hore u soo aragnay laba ciwaan oo kala duwanaa, bal ciwaankii saddexaad aynu caawa dhex galo oo aynu eegno bal ereyaasha iyana tusaale yar aan ka qaadano ereyaasha la yidhaahdo sabeeyaasha. Sabeeyaasha waxaa u sumad ah codkan guud ahaan neefta oo si cidhiidhi ah u marta jidhka hadalka. Cidhiidhigaas ayaa dhaliya gariir ama guux u gooni ah codkan. Waxa ay taasina dhacdaa marka ay isku dhawaadaan meel iyo dhawaaq sameeya. Codka ku jira afkeena ee gariirka ama guuxa yeesha waxa ay yihiin todoba. Sida aan ku aragno qoraalka buugga, qayb waxaa jirta far ku qoran. Qaybtaas waynu iska eegi doonaa wixii aynu gafno. Kuwa si caadiga u qoran waxaa ka mid a fa, sa, xa, ha iyo ha baa ka siimida. Dhammaantood codkaas waxa ay inta aan ka tagnay ku qoran far ahaanta u sawiran, waxaynu ku arki doonaa buugga gudihiisa ama waxaynu ka qaadan doonaa ujeedada tusaalaha ugu muhiimsan ee sabeeyaasha. Dhammaantood codadkan waxa ay ku soo samaysmaan muqoro kala duwan iyo meelo iyo dhawaaq sameeye digsan ama kala didsan. Bal tusaalaha sabeeyaasha labaynu ka qaadanaynaa codlaawe iyo cod laynu ka qaadanaynaa inagoo muuha sii gudageli doona bal casharkan qaybaha ugu muhiimsan ee aynu ka qaadan karno buuggeenna qiimaha leh. Fa, sabeeye, dibin, ilko. Wuxuu ka bilaabmaa dibnaha iyo ilkahan ayuu ka curismaa oo ka dhashaa waana codlaawe. Waxa uu codkani samaysmaa marka ay dibinta hoose ilkaha sare ku dhawaato oo neeftana aad maqashid guuxeeda marka ay kala dhex marayso dibinta iyo ilkaha dhexdooda. Marka codkan lagu dhawaaqayo seedaha sanduuqa ama qalanqushu waa ay tabacsan yihiin oo ma guuxaan. Meel kasta ereygan ha ka jiro ee codkani isku siibaa loo maqlaa marka uu soo baxayo fa, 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 ama u dhexeeyo ama u dambeeyo ama ha u horeeyo. Erayadii kale ereygani wuxuu kaga duwan yahay waa sabeeye, isla markaana wuxuu sameeyaa in meel kasta uu ka fadhiyo weedha inuu isku si u dhawaaqo oo isku si u unkamo ama u curismo. Aynu aragno fad.
أفر لف دمان تود إسكسيب أهو حسمين إن مدنا ملاحين إن جيك سنان يهو جوح فربضان إن إسلامر كان وحا وسمين إيي هديو دحظة فرديو يهديو غوهر رأي هديو غوطن بيابا إنو إسكسي ودواقو أو سمين إن فا إنتا سينوكيو قد بينا بلا كل أحرب شلقي إنتا كتن ميسا أدوو إن erayada meesha ku qoran si ay kuugu soo baxdo in habka faa u samaysmo taamo u dhaqaaqo in waatan erayadii aynu dhaafinay waasa wasabeeye ara rid adlaawe in ereyganina waa adlaawe laftirkiisuna waa sabeeyaashii oo sabeeyaashii baan ku dhex jirnaa wuxuu ka unkamaa oo ka curismaa aradda hore ee ridka codkan waxa uu samaysmaa marka ay isku dhawaadaan caaradda carabka iyo iridka sare waxaa sida dabaysha u guuxda neefta dhex maraysa jirka kooban ee u dhaxaysa carabka iyo iridka waxaa kale oona damacsama sidaha sanduuqa codka taas ayaana ugu wacan codlaawidda rugaha codkan dego oo dhan codkan waxa uu dhawaaqmaa sidiisa waxaad isku laylidaa una fiirsataa dhihidda codkan oo ku jira erayadan balan eegno laftirkiisana lama kala siinin inuu kala si u dhawaaqo shaxankana waxaa ku muujisan in dhammaantood in hal saac meesha ay ku sawiran tahay kolkay ugu dambeyso kolkay ugu horeysiyo kolkay ugu dhaxaysaba sida aan filayana inuu noqon doono oo la jaal noqon doono ereygeen haddeerta soo dhaafnay sal asal kiis waxba isma bedelin waa sidii ereygii hore aynu soo aragnay si naso miis sun miisaan niis waa ereygii kale aynu soo aragnay sidiisii maadaama aynu ku dhex jirno sabeeyaashii bal waxaanu eegaynaa kanina waa sabeeye horeyn dabxanag waa ka dhadhagsannahay oo waxay nagaga filan in ayna ciwaanka keliya casharka ka qaadano si aynu ugu dhafno oo isla meel dhigno in codkani meesha uu ka unkamo aynu ogaano waa sabeeye horeyn dabxanaga codlaawe marka waa sabeeye in dabxanaga ka abuurma in aynu eegno bal codkan shaxanka xa isna waa lamid waa sabeeye dambeyn oo dhabxanaga jilicsan ah oo codlaawe ah dhammaan sabeeyayaashu waxa aynu ku dhex jirnay intii aynu soo aragnay waxay ahaayeen cod la-aan bal aynu eegno kanna waa sabeeye dalqo cod leh bal codlaawe waynu soo aragnay oo waa kuwa aan lahayn sanduuqa qalanqushu uusan gigsanayn markaa bal laakiinse kuwa cod kale waa kuwa sanduuqa qalanqushu uu gigsan yahay isla markaana hawo cod leh oo adag ay ka samaysmato baan aragno in tusaalahan erayga noocani ahna sidau u samaysmo waxaa codkani samaysmaa marka dalqada hoose ururto ee aanay isqabsan markaas ayaa ay neeftu kasoo baxdaa iyada oo maqal abaad leh marka codka la odhanayo seedaha sanduuqa qalanqushu waa ay gigsamaan oo taas ayaa codka dheeraadka ah u yeesha meel kasta ereyga ha ka jiro ee iskusi baa loo yidhaahdaa waxa aad isku laylisaa bal erayadan ereygu sida aan meesha ku aragno waa ca cad cad cad
هلا عيل فعل لا علول بعول طلع علن بعين دلع مركا يغنى اريد ان نشاسي ودعان سيدا حقيقة تنكاه حانكا ارقنا ان العد ليهين ويكدوين سبياشي كله ان سبياشو ويبضيهين oo xarfo dhowr ah ayaynu soo aragnay in waxaan jecelahay in aydan ku daalin habdhaca noocan casharada ah u socda habka habdhaca noocan ah ee casharku uu u socdo isla markaana aad u aragtaan in aad faa'iido dhowr ah ka helaysaan waxa aad samaysaan oo haddii Allah awood lihi idmo in aad raacataan oo aad aad u eeg eegtaan balbuuggan iyo muahayn waxyaabaha aynu kor marayno ee duluucda kaliya ka qaadanayno bal ardayo in intii aad adigu kulahayd aad ka soo baxdo oo aad ku samayso akhris dheeraad ah. Waxaynu intaa ku soo dhaafnay oo aynu kaga soo gudubnay waa sabeeyaashii, isla markaana bal waxaynu u gudbaynaa in nambarka afraad ee buuggeena oo manqixi doona sanka baxo wax la yidhaahdo waa erayada sankada laga hadlo sida aan filayo. Laakiinse waxa aan dulucdooda oo dhammaystiran ku arki doonaa casharku waxa uu naga yidhaahdo waxa weeye kuwa samaysma marka ay neeftu marto sanka. Maritaankaas ay neeftu marayso sanka awgiis ayaa loogu magac daray codkan. Waxa ay taasina dhacdaa marka hilibdalqaha iyo dhabxanaga jilicsan ay neefta ka xidhaan moqorka afka. Haddii sanka la xidhana ma samaysmaan neeftan sanka ka baxaysa kasoku. Waxaa jira in ay meel iyo dhawaaq sameeye isqabsadaan oo labaduba ay ka mid yihiin moqorka afka. Waxaa ku jira afkeenna laba cod waxaana ay yihiin ma iyo na. Waxaynu ku horeyn doonaa oo isla eegi doonaa meesha uu ka unkamo erayga ma. Waa sanka baxe dambayn codle. Waxaa codkani ka mid yahay labada cod ee afkeennu leeyahay ee ka baxa sanka in mana u samaysmaan marka ay labaduba waxaana ay samaysmaan marka labada bishimood isqabsadaan awoodii dabeed codkan u yeeli lahayd ayaa in sanka ka baxda in midaas ayaa codkan iyo codka ka dambeeya ee aan sheegi doonaba loogu magac bixiyey. Marka codkani samaysmayo waxaa geegsama seedaha sanduuqa hadalka oo siisa cod lahaanta isqabsiga ay bishimuhu isqabsanayaan. Waxa uu codkan kala mid yahay hakadayaasha. Waxaanse aqoonsi gaar ah siinayaa sanka bixida. Waxa aad isku laylidaa bal oraahda ereygani wuxuu inoo soo qabtay oo casharku buuggu inoo sheegay in laba erey uu leeyahay wax sanka ka baxa. Luqadda Soomaaligu in laba erey kaliya ay leedahay sanka baxayaasha, islamarkaana ereygani in uu la mid yahay in halkii samaysadka in erayadii hakadayaasha ahaa, laakiinse in inagu aynu aqoonsanayno inuu ka mid yahay in sanka baxee. Marka bal aan aragno ereygani sida uu sanka uga baxo. Waxa uu inoo sheegay buuggu in labada dibnood isku qabsamaan sanduuqa qalanqushuna inuu awood cod leh siiyo ereyga si uu cod u samaysmo, isla markaana neeftu in ay ka baxdo in badi ahaan in sanka mile bal isku day mile adigoo leh in neefta kaasoo baxaysa
aad u celiso inay afka ka baxdo ma dhici karto. Umade, umade. Mail, mail, mail. Amal, amal. Mofo, ilmi, ilmi, ilm, ilm. In maskax, timir, muruq. Toman, in midig, tamar, mindi, Somali, manso, samee, marti. Casharkeena caawa waxaan ku soo afmeeranaynaa halkaa tan iyo inta aan ku kulmi doono casharkan casharka xiga. Waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanteen.